magaalada burco maalmihii ugu dambeeyay waxa ka soo baxaysay dhacdo cusub taas oo ku saabsan qaadashada dadka gaar ahaan dadka daadoodu yar tahay hadaba arintaas si aan u xaqiijino waxaan guriyahooda ugu tagnay qaar ka mid ah dadka dhibaatoodaas ku dhacday xamdi ducale oo ah ayayada wiil ay ku dhacday arintaas ayaa waxay nooga warantay siday wax u dhacana ii keenay quraacdi subaxnimo marka hooyadii xanuunsan cilaashka ku hayay quraacdi markuu ii keenay uu iga tago wuxuu halkan ayay soo yareey warwareegaya inankii waan waayay qaadadi baan guriga weydiiyey ma hayna baa la yidhi waxa la igu yidhi guriga ee dadiba qabta caruurta tiri halka baanu kaga hadhna inankii galabtii gurigaanu ugu nimi markaan guriga ugu nimina wuxuu yihi waa lay qaatay gaadhi baa lay saaray meel layga qaadan si lay qaadana garan maayo halkaad joogti halkaa sibada gooyo ka soo geysaanu daawanayna buu yidhi baasgeello dabeedna waxaan arkay anigoo shiina kaalinta shiina kaare saaran gaadhi boodhkaan markaa ka arka mar dambe meel laysii kaxiyo meel laygeeyay garan maayo markii dambena kaalintii oo layga rogaayo gaadhigii ayaan garta miraabay saddex nin baa gaadhiga saaraa buu nina wuu dhinac fadhiyey labana way iga horreysay gaadhiguna gabadhda yara gaagaabanaysa inta ku sheegaan buu ahaa markaa guriga yimi ayuu isku arkay nabarka caloosha wuxuu nabar yarna calooshaan iskaga arkay jeebkaygana waxaan ku arkay labadii jeeb jeebna waxaan ku arkay qurus saabunoo jirka qurusna jeebna waxaan ku arkay soddon kun oo lacagoo leene waxba jirkiisa kama maqana waxna maqabo laakiin xanuun unbaa dee laga baadhay saaka waxay dhaheen dibna waa loo baadhaya sidaasi waxay caddaysay de caruurtii wixii laga baqayay inay muuqdeen inankuna waa agoon inankii yaraa ee la joogay wuxuu yidhi ina ninkaasi aniga madaxiisu iyo taabo markuu gaadhiga ka soo degay waan ka cararay inankoo iga horreeyu sanka saa wuxuga saaray buu dabeedna way israaceen oo gaadhigi bay galeen gaadhigiina markii huf buudha wuu dhamcay buu waxaa kama xasuusanay laakiin waxaan garanaya inaan gaadhiga ka degay baan garanaya haye markii aad gaadhiga raacday xaggee lagu aadsiiyey yaase ku kaxaystay de saddex nin unbaa aanu arkay wax dhacal taagan laakiin meel lay geeyay meel aan qabtay garan maay nabarka fiidka baa isku arka mee sidan marka hore garabkayga waxaa fadhida imika mid ka mida dadkii ay ku dhacday dhacdadan inata waxaa lagu magacaabaa nimco nimco waxay waxaan ka wareysan doonaa qaabkay waxaan ugu dhaceen nimco bal nooga horeysa siday wax kugu dhaceen bismillaah horta aniga waxay igu dhaceen wax adeeg baa lay diray suuqaan aaday kadib anigoo meeran luuqa maraaya ayay iga hortimay gabadh niqaabna oo xijaab sidataa dabeetana gabadhu way isku kee dhufatay kadib markay isku kee dhufatay bacdeen adeega ku doonayay iyo wixiiba waan tuuray waan jeestay gabadhii baan raacay markaan raacay meel halkaasaba iga saartay gabadhii gaadhi leyli calaawi madow kadib magacaygay weydiisay laba sawir ba iga qaaday waxay kniinigis bay sanka ii saartay dabeetna kniinigis markay sanka ii saartay aniga markiiba isugu kee dambeysay waxaan baraarugay anigoo qalab igu xidhan yahay oo beerkana wax qabowla iga marinaayo dad caddaanihin ay marinayaan kadib markay baraarugay sanki way soo toosiyeen labadaasay dhiig iga qaadeen markay labadaa dhiig iga qaadeen sanki bay wixii saareen kadib waxaan baraarugay anagoo daarad fadhiya gabadhii ayaa waraaqihii loo keenay shaybaadhka waa lagu soo tuuray kadib sanki baa wixii lay saaray titanic shishadiisa markaa laysoo dhigay baraarugii laba saddexaadna titanic shishadiisa anigoo allo laygu leeyay deg baan baraarugay marka muddada waqtiga intay qaaday intay ahayd waqtiga saddex saacadood marka intii ka dambeysay wax dhibaata ma dareentay waxna kugu dhaceen haa madax xanuun fara badan jidhka oo aad moodid inay qarqarxaayo adim xanuun fara badan wadna xanuun fara badan haa geesta kale waxaan arrintan wax ka weydiinay mas-uuliyiinta degmada burco iyo gobolka togdheer waxaana markaanu booqanay xafiisyada dowladda hoose iyo gobolka togdheer aanu kula kulanay xoghayayaasha degmada iyo gobolka ugu horreyna waa kan xogayaha degmada burco cismaan maxamed sheekh oo arrintaasi aan wax ka weydiinay ficlanna waa wax aada u fool xun horena aynaan dhaqanna aynaan u lahayn horena aynaan u arag qof la qaadanaya ama sbeer baad ha lagala baxo ama wax lamid ah lagu sameeye laakiin insha allahu tacaala hawsha iyada ah ka maamul ahaan gobol iyo degmaba waan iska kaashanaynaa inagoo ciidanka nabadgelyada booliskana la kaashanayna insha allahu tacaala waxaas hadday wax jira tihiin guntana waan laka gaari baaritaankeedana waanu samayn wixii lagu qabtana aada iyo aada iyo aad baan maxkamad sharciga waafaqsan la tiigsanayna haddii alla ka dhigo dhankiisa waxaa isaguna dhacdadan aan wax ka weydiinay xogyaha gobolka togdheer cabdirasaaq kayse waxaanu yidhi marka xiga xaaladda maanta hadalhaynta badan lee gobolka ka jirta in badan de waa laga warhayaa ka gobol ahaan iyo ka xukuumad ahaan kole baaritaan mugiyo miisaanle baa lagu hayaa
وحين تدوينا كصوب حنا اللي جاي ضايع برشدة الله صوبني جاي دعوتنا يا ميد أوجب كوا برشدة قبل كتقد ولو أنا يشرين ولعيد حقيقها الله قبتة أرنتاسي بل سايشرن ده يوكله الشيء جاينا كل عذارنتاسي محمد موتى برشة تي في برو.